wafdi isugu jira culimada ah diinka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqanno gobolada dhulka ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Waqooyiga Ameerika ayaa ku soo qulqulay deegaanka Soomaalida culimada ah diinkan iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka ee bini'aadnimada ee soo gaaray magaalada Jigjiga ee garoonka Garadweylwaal ee magaalada Jigjiga ayay socdaalkoodu daarayay sidii ay indheendheen iyo sidoo kale gurmad ugu sameyn lahaayeen dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee dhulka Soomaalidu way degto. Baahidii dadkeennu u qabay eed nala qaybsateen ayaan walaalayaal qalbi idin ku haynaa inaynaan daalin dibad iyo gudo. Waxaa kaloon leenahay jaaliyadaha inaga dhashay ee dibadda jooga iyo kuwa Islaamka ah ee walaalaheena jaarka ah dhammaantood waxaan u baahannahay maanta gurmad aadaminimo, waxaan u baahannahay maanta gurmad ehelnimo, waxaan u baahannahay ummadda dhulka taalla abaaraysan dhaxanta jiifta, bacadka jiifta, kulaylka jiifta, xoolahoodii ay yihiin, dadaalka ay wadaan dawladdu iyo dadaalka ay wado culimadu iyo dadaalka ay dheergaradka dhaqanka iyo dhammaan aqoonyahanka deegaanku wadaan inaad qayb ka noqotaan, na taageertaan, na barbar istaagtaan, gurmadka soo xoojisaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajaynaynaa markaasi inuu idinka aqbalo sadaqadiinnii aad markaa walaaladiinnu soo qaadeen. Marka dadkii aad wakiilka ka haydeen ay idin soo dhiibeen, insha Allahu ta'ala waxaan jeclahay hadalkeennu iyo sii fadhigeennu iyo wixeenoo dhan dib uu ka noqon doonaa munaasabadda oo iska kooban. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaan ugu talagalay soo dhoweyn. Annagoo markaasi ku sugan hoolkii ama garoonkii Garadweylwaal, hoolkii soo dhoweynta iyo maaragtay nasashada, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada walaaladiin oo idin jecel, dadkiinnii oo idin jecel, dalkiinnii oo idin baahan, maalin ay baahi fara badan jirto, weliba ay munaasabaduna ay aad way munaasab u tahay. Xilli kub aboon baad timaadeen, baan idin leenahay gurmadkiin inaad ku soo beegteen. Waxaan leenahay soo dhowaada waxa ay muxuu ahaa ka jawaabayaan min baab man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa mina, inay la qaybsadaan walaalahooda ku tabaalaysan abaaruhu iyo jafaafku ay soo gaadheen, in ay kala qayb galaan caqligooda iyo cilmigooda iyo hantidooda iyo juhdigooda. Juhdiga aada soo geliseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa in marka aad la qaybsan doontaan, haddii la yidhaahdo walaalihiinna wixii atraaxihi iyo wixii afraaxihi iyo aalaamta labadaba intaba, marka wixii waa loo baahan yahay, caqligiina loo baahan yahay, cilmigiina loo baahan yahay, muxuu ahaa hantidiina iyo hayntiina loo baahan yahay. Marka waan idinku soo dhoweyneynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweyneynaa. Baaqyada sida isdaba joog ah uga soo baxaya dadka ay abaaruhu halakeeyeen ayay ka dambeysaa dadii oo dhan isugu jira samafalayaashii iyo sidoo kale culimada diinka ee ka danqaday dhibaatooyinka soo gaaray dadka Soomaalida, isla markaana soo gaarsiinaya mucaawinada. Deeqahan ayaa lagu wadaa ay soo gaarsiinayaan dadka tabaaleysan ee abaaruhu halakeeyeen deegaanka Soomaalida inay wax un ka bedesho baahiyahooda. Siyaad Heer Sare Telefishinka CBA Jigjiga.